waxaad arkaysaa baska haday gabadhiyado soo fuusho ninku uga kacaya kursi uga kacaya ee dhaqanada waxyaabaha guurko kale in isku dhodhowno baad mooda inkastoo guurkoodu uu yahay ninku wuxuu guursanayaa waa carab baa u badan oo qabaailka waa ka sheekan doonaa waxa jira suudaan guud ahaan qabiilo caraba iyo qabiilo afrikaan ay ka koobin marka kuwa qabaailka qofku waxa kuu doonan marka ninku wuxuu ka guursanayaa sawaajka dhoweey oo inaadeertiiba u doonan mar walba labaatan sano waxa la yidhaahdaa waa dagaalkii afrika ugu dheeraa labaatan sano ayaa laislaynay kadib laba kun iyo shantii ayaa nifaashad uganda inay tahay filaya ayaa lagu heshiiyey heshiiskaas wuxuu dhammaaday laba kun iyo toban marka waxa weeye batroolkii dalku batrool buu lasoo baxay beerihii baa jiray waxa jiray dalku u dhismay waqooyiga iyo koonfurtaba aad bay u dhismeen dadku mutacalimiin bay noqdeen lacag bay heleen marka waxaan aaminsanahay dagaalka ka hor runtii waxa weeye dalka dhaqaalihiisu kor buu ka china ayaa usoo saaray batroolka maraykan way sii danaayeen saa daraaddeed maraykan wuxuu doonayaa inuu meesha maamulo r s f-ka qolada la yidhaahay ninka xamiiti maamulana waxa la leeyahay baa dowladaha shisheeye oo masar iyo imaaraad ku mid yihiin ayaa aada moodaa inay dacmiga siinayaan muusigoo kale waxaa la yidhahba suudaanta ayaana baray heesoo kale waan isweydaarsanay oo mogool oo kale waa tii heesi jirtay iyagana qaar ay noo soo direen inaguna ayn qaar u dirnay marka sidoo kale waxaan xasuustaa mar ay suudaan joogay aad bay soomaalidu u ixtiraam jiray yacni xataa soomaalida hadduu nin etoobiyaani soo tahriibo ama soomaaliya ninka soomaaliga jeelka waa laga sii deynaya ka etoobiyaankana waa la xidhaya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a waqtigiisii aad barre marbaa waxaa ku dhacday dagaalo iyo abaaraa ku dhacay deetana dowladda soomaaliya waxay usoo dirtay markab dhan diyaarad dhan oo muus iyo mucaawino sida dabeetana may laabaan kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastood nagala jaan qaadaysaan waxaad ku soo dhawaataan qayb kale oo ka mid a barnaamijkeena xogsida waxaana ku soo qaadan doonaa xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnay dalka suudaan waxaa barnaamijkan ay ugu martiyaa waqtigani saleebaan cabdi yaasiin oo markaasi ku magac dheer saleebaan suudaani kana mid a dhallinyarada aqoonyahanka reer somaliland ee wax ku soo bartay ee dalka suudaan saleebaan ugu horreyn waan kugu soo dhawanayaa telefishinka c b a iyo barnaamijka xogsida bal marka ugu horreysa warbixin guud waxaad naga siisaa dadka reer suudaan dhaqankooda iyo dadkaasi sida ay u nool yihiin bismillaahi raxmaan raxiim marka hore walaal waan dhowahay guud ahaan dalka suudaan haddaan kusoo dhawaado waxaan aaminsanahay waa dalka wuxuu kusoo bartay marka waa dal soomaalida la saaxiiba ama waxaan odhan karaaba waa dalkeenna labaad ayuu ka mid yahay haddaan caadaadkooda ama dhaqankooda xoogay ka sheego waxa weeye waa dad aada u wanaagsan runtii oo martisoorka allahuma soo dhaweynta dadka kaanama inaad forian amba ajanabity aana dareemeyn caadooyinkooda haddii aan xoogay ka tilmaamo caadooyin aada u fara badan bay leeyihiin oo wanaagsan caadooyinkooda waxaa ka mid a yacnii meelo badan wan iska shabahna xagga xoolihii oo kale oo ay leeyihiin adhigii ay raacaan geelii sidoo kale waxyaabaha iskaga duwa waa dad reer guuraabay leeyihin iyo beerelay labadaba way leeyihin sideen oo kale caadooyinkooda waxyaabaha kamida waxaa ka mid a in rabadaanada oo kale marka dadku inay cuntada yacnii la wada cuno yacnii waxaan xasuustaa maran suudaan joogay ayaa hudheel baan wax ka cunayay deetana waxa ceeba qofku inuu keliga cuno nin baa markaa wixii aan cunayay isna igu darsaday deetana waan yaabay ficiisa igu noqotay yacnii marka waxaa ceeba qofku inuu gooni wuxuu cuno rabadaanadoo kale waxaad arkaysaa tobanka sakadoodoo iska soo horjeeda ayaa ragguna dhinac bay ku wada afurayaan waa tacaawun waa cooperation waa kaashi iskaashi weeye waa wax fiican dumarkuna gooni ay wada afurayaan ragguna gooni sidoo kale xagga dhaqanka inaan iskaga dhowna baad moodaa ixtiraamka dumarka waxaad arkaysaa baska haddii gabadhiyadoo soo fuusho ninku uga kacaya kursi uga kacaya dhaqanada waxyaabaha guurkoo kale inaan isku dhodhowna baad moodaa inkastoo guurkoodu uu yahay ninku wuxuu guursanayaa waa carab baa u badan oo qabaailka waa ka sheekan doonaa waxa jira suudaan guud ahaan qabiilo caraba iyo qabiilo afrikaan ay ka koobin marka kuwa qabaailka qofku waxa kuu doonan marka ninku wuxuu ka guursanayaa sawaajka dhoweey oo inaadeertiiba u doonan mar walba inta dambe ee xadaaraddu ayaad moodaaba dumarkii inay dad kale guursanayaan laakiin inantu maalintay shan iyo toban jirtay ninbay u doomantay fargal bay u xidhanaysaa marka waxa weeye inaadeertiiba inta badan sawaajkaasi aada u fadilaan
وحكلات شراء دقم مفر بدن جودة هنا وحنا شعلة بالسودان هالكي كل عضاء بريق أفريقيا بيكون عضاء مصر حاجة وقوي جبه كعكتاس يدو كل اللي بينا وقوي كالبيت دل كل إيدا تشاد سقونا وحكة حجة كالبيت كا كونفور كروح هدا يصيرن كسيس عطو أفر إنه كلا قيب سما يلا رجيني كونفور تدحى يدونا كونف وحكة عكتا حاجة كونفور كالبيت السودان جنوب السودان اما صوت السودان اي كلا قيان يدونا يتوبين حاجة كونفور تايك عكتا إريتريا يدونا حاجة بريك عكتا سيفيان كل دقالة هالكاسي كدعي بل دقالة كهر ددك ري السودان نلوشو دو النوعية هيد ولو هيد دد بدنك ورايا والله والله نلوش السودان آدية دو فعنا انتانو دقالة ندعين مكا دقال كان دعي وقت عمر البشير يعني وان كاشا كان دونا ايا وحقب ساكو ساقال بقول ساقالي ستيتكي مركا وحاتي رد دقال دير ايا كونفورتي وقويقو قلان كونفورت السوداني وقويق وسيادوكتي ولا لباكون يو كوفيد تونكي بكلاكوين لبا تنسى نوح لي دعوة والدقال كي أفريكا وقوديرا لبا تنسى نايا اللي سليني كدب لباكون يشانتي ايا نفاشة يوغاندا ايا نتيما فلايا ايا لغو هشيي هشيس كاسوحونا ماذا لباكون يو طبعا مركاو حووية بطرول كي دلكو بطرول بولا صوب حي باريبا تيري واحد تيري دلكو دسمي وقويق يو كونفورت بقاد بقو دسمين dadku mutaalimiin bay noqdeen lacag bay heleen marka waxaan aaminsanahay dagaalka koor runtii waxa weeye dalka dhaqaalaysu korbuu ka waan u fiicnaa waxaan ahayd afrika waqti meelaha ugu amaanka badan leh waxaan xusuustaa hadan soomaali nahay yani labada habeenimo caasimad hadaan martaan inaanay haday martaan waxba loo dhani muddo dalkaas waxa ka talinayay madaxweyne xilliga dheera Umar al-Bashir kaasi oo lagu xamin jiray inuu yahay kaliya taliye bal markaasi xusuusahaaga ku duugan ee madaxweynahaasi waqtigiisi iyo nolosha dadkaasi iyadana bal warbixin guud inaga sii nolosha dalku aad iyo aad waqtiga Umar al-Bashir aad u fiicnayd dhaqaalaha kor buu kacay petrolka kale dalka China la yiraahdo ayaa u soo saaray Mareykanka isku ma fiicneen oo 1999kii cunna qabateen ayuu ku soo rogay markii Usama bin Laden uu soo dhaweeyeen Umar Hassan Ahmed al-Bashir saad daraadeed waxaan aaminsanahay waqtiyada dhaqaalaha waqtiga Umar al-Bashir dhaqaalu aad iyo aad buu fiicnaa runtii petrolka bay soo saareen dagaal badan oo xagga koonfurtuna waa kuwan heshiiyey inkastoo 2003-dii dagaalo badan xagga ay kaga kaceen Darfur oo runtii waayo mar walba Mareykan madow China la xidhay Mareykan wax weeye tadakhul badan buu lahaa inuu ku soo hubeeyo labadii qabaayil ee waxay siyaalay qabaayil Carab iyo qabaayil Koonfur iyo Afrikaan baa wada degan Darfur runtii Darfur waxa la yiraahdaa dadkeedu Faransiiska ayuu leeyahay saa daraadeed wax weeye Umar al-Bashir wax badan uu ka qabtay oo ninkan aynu ka sheekayno la yiraahdo Xameeti waa ragii haysta qowaadka dacm sariic amba la yiraahdo RSF wax weeye waa ninkii ku guuleystay runtii inuu amniga wax ka qabto oo qabaailka maxay ahayd wixii dagaala meesha kacdoonada inuu ka guuleysto waye dadka Soomaalida ama bulshooyinka Soomaalida iyo dadka Suunadi iyo bulshooyinka Soomaalida iyo sidoo kale dadkaasi markaasii reer Suudaan iyaga xiriirka ka dhaxaya waa mid nooceeya walaal xiriir fiican oo taariikhi ah ka dhaxaya xiriir aad u wanaagsan ayay naga dhaxaya ilaa inagu waxaan qaadanay 1960kii halka iyagu xornimadooda ka qaateen 1960kii January bishii koobaad bishii koobaad kowdeedii ayay qaateen runtii waqtiga laga soo bilaabo ilaa yoomna hada waxa ka dhaxeeyay xiriir fiican Soomaalida iyo Suudaanta waxa ka dhaxeeyay mid taariikhi ah oo xagga waxbarashada ku saabsan hadayn waxbarashado kale eegno yacni Jamhuuriyadda Soomaaliland shantii nin ay ugu horeeyeen waxbarasho nidaamiya loo diray Suudaan baa oo wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali abi koobada waxbarashada ummada Soomaaliyeed oo dhan Soomaaliland gaar ahaan iyo Soomaaliyeba sidoo kale waxa kamid ah Gaandiba kamid ah waxa kale kamid ah shan nin oo markaa dambe la diray oo Yuusuf Xaaji Aadan qabiilay iyo ay kamid ahaayeen Allahumma salli ala Muhammad Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo niman noocaas marka waxa weeye waxay ka baxeen imanka Maxamuud Axmed Cali oo kale jaamacad la yiraahdo Baqtoorida oo kulliyada education ayuu ka baxay halka marka wax weeye yacni Umar al-Bashir uu libo waqtigiisa wixii ka sii dambeeyayna 1990kii dagaalkii Sukay markuu halka ka dhacay dad badan baa bariga tagay oo waxbarasho u tagay oo ilaa yoomina maalinta
إلا إمكا مركي دمبة مركي لبادو يكون تاريخ واحد واحد جرب مع سكول ليه حمدان بن راشد ولا إمكا يلا أي واحد على أساسي ستيدي سكا أو سكالي سكا شقي أدو لا لبادو يكون براول وأساسي هل كا لقب لابا مالين تا دفع ديك وبعد واحد كبح لابا يكون يستطيع وحوي أنت سكولشيب بهليين وحد مرك سند كيبا صدنا أرضية تجي كونفورتنا سيدوك كله أساسي كيمينيين إثيوبيا سومالي تشيبوتي أرضية تشوكتو حلوق يا سشان كنا أرضية تشوجين أو كلا دوانو تخصصات كلا دواني عفمات ساينس من ميديسان اللهم صل على سيدوك كله كلية كلا نقالها كلية إدوكيشن كا مرك وحن سيدوك كلا فن كوين وداينا موسيقى كلا حلي دعوة سودان تيجي نبراي een heeso kale weyn iswaydaarsanay oo magaalo kale oo tiheesi jirtay iyagana qaar ayno soo tireen inaguna ay qaar u tirnay marka sidoo kale waxaan xasuustaa maray suudaan joogay aad bay soomaalidu u ixtiraam jiray yaani hatta soomaalida haduu nin etiopiyaani soo tahriibo ama soomaaliya ninka soomaaliga jeelka waa laga siidinay ka etiopiya kana waa la xiray waxyaaba ajeebka waxa kamid waqtiga siyaad baray marba waxa ku dhacday dagaal iyo abaara ku dhacay deetana dawladda soomaaliya waxa u soo dirtay markab dhan ee diyaarad dhan oo muus iyo macaawina sida dibtana may leebaan si fiican madaxweyne umar al-bashir wuxuu talada dalka xajisto isku dhajiyo sanadkii 2019kii ay ciidanku sameeyeen xilka xayuubin bal afkanbiga dhacay sanadkaasi 2019kii madaxweyne al-bashir bal muxuu ku saabsanaa misalka uu ku hayay walaal marka koobad Umar Xasan Axmed Al-Bashir wuxuu ahaa ciidan marka yin waxa jira ahsaabta sida ahsaab siyaasiyo islaami ahsaab waxa islaamiye bay ayaa jira iyo ahsaab dimuqraatiya marka ahsaabta siyaasiga Xasan nin loo jira Xasan Turaabi ayaa ariga ka dambeeyay marka wuxuu ku qabsaday inqilaab 1998 soddon sano ayuu haystay oo dalka ka talinayay runtii wax baran buu waxbarashada ka qabtay dadkii diinta ka fogaaday buu ay islamization yaani in la islaam gareeyo waxbarashadii sidoo kale iyagoo xijaabki iyo magala gabadhu inay astubta iyo waxbarashadii in la islaamiyo waxa badan buu qabtay inkastoo rag galbeed ku ay la dagaalameen marka ninkaasi waxa badan oo fiican u lahaa amniga iyo sugay waxbarashadii waxa arkaysa dadka mustamici waxa arkaysa nin wax weeye wata yani ninka krishbooga oo kula waxan haysta master ama degree yani hatta ay noqdeen caalam al-arabi ama afrika ba dalalka ugu wax barashada fiican leh hatta ilaa mareykanka la yiraa midisanka iyo wax barashada dhamaan iyaga sameeyay marka waxa dhacaydi marka ninkaas uu qabtay horta xuk waxyaaba keen xukunki aad buu raagay oo waxa ahayd inuu sameeyo wax la yiraahdo inuu xukunka yani uu bedelo waayo qof bilaadanku ma jecla sidoo kale waxa dhacay reer galbeedku cunan qabateen bay saareen cunan qabateen mareykanka aad buu la dagaalamay saa daraaddeed koonfurtii suudaan markay iyaguna ka go'een 2019kii waxa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka waayo batroolkii wuxuu raacay koonfurta suudaan badankiisa ceelashii raaceen saa daraaddeed dhaqaalihii hoos buu dhacay wax dhacay wax la yiraahdo inflation ama tadakhum yani sixir bar baa dhacay saa daraaddeed waxyaabahaasaa keenay waa tii kacdoonadii carabtu waqtiga ay socdeen saa daraaddeed kacdoon bulshada lagu bedelay isaga laftiis markaa sidii Muammar al-Qaddafi ismo adkayn markuu arkay inay mustamcu doonayaan change waxa weeye uu isdhiibay markaa imankana dalkiisii ayuu maxay hayday jooga sidaas ka keentay walaal si fiican wixii intaas ka dambeeyay waxa la dhisay dowlad wadaaga lagu heshiiyay in la dhiso oo markaas uu dhaxeeyay dadka rayidka ah iyo ciidanka balse markii dambe khilaaf baa iyadu dhacay oo ku aadan markaas in dadkii rayidka ahaa iyaga taladoodii laga xayuubiyo oo taladii laga mararsado dabcan bal ciidamada muxuu damacood yahay in oran kareena walaal waa run oo markii 2019 Rabashii meeshii laga tuuray xukuumad waxa la dhisay inta badan waqti madaxweynihii koobaad ee 1906kii Ismaaciil Zaciim waxa la oran jiray Ismaaciil Al-Asari laga soo bilaabo illa yoomina hada inqilaabaad baa dhacay amba mar walba ciidanka ay xoogaha dabeytana xukuumay isku dhafa baa leeyahay la sameeyo laba sano baa leeyahay ciidanka iyo haa hayaan nimanka kale ee aan ciidanka ahayn marka nin waxa loo doortay Raisul Wasaa Xamadoon la yiraahdo PhD dhaqaale ku diyaariyay iyo Cabdul Fattah Al-Burhan oo xagga ciidanka matalayay saadaraadeed wuxoogay markay joogeen ayaa waxa dhacday 2022kii inay inqilaab sameeyaan ciidankii oo la isfahmi waayay waxba la isku fahmi waayay oo sida daraadeed laga takhallusay dadkii madaniga ahaa
oo mar labaad ay ciidanka meeshii qabtaan marka waxa sababay khilaafka ee dhexda ah ee qolo walba dhinacay ciidankii doonayeen inay dhinac wax u muruursadaan qolada kalena ay doonayeen xukuumad madaniye la sameeyo oo si fala sidaan ku warqabno waxa jira khilaaf aad u xoogan ama wafiituba waxa dhaxmiranay saabin oran karnaa ee generaalada ugu sareeya dalkaasi isqabqabsiga iyo khilaafkaasi maxaa keenay hadaba oran karnaa soo celi walaal waxa soo celiyay arrinka waxa soo celiyay horta waxaan doonayaa bal inaan ka sheekeyo intaanan inqilaabadii soo dhacay dalka markii koobaad inqilaabkii koobaad 1916 markay qaateen xornimadii ay ingiriiska gumaystay waxa dhacday inqilaabkii koobaad wuxuu dhacay 1918 ibraahim cabuud nin la yiraahdo sameeyay kadib haddana inqilaab waxa ibraahim cabuud inqilaabay jacfar nubeyri oo ciidanuna waa 1916 buu ka tilmaamay haddana waxa ka sii dambeeyay 1918 suwaara dahab intaaba ciidan u buuxin qilaabay yacni marka waxaad arkaysaa xukuumadan inay xukuumad askari iyo diktatoriya inta badan ay ahayd kadib waxa loo dhiibay xukuumad madaniya oo aan askari ahayn saadiq almahdi la oran jiray oo isaguna ahaa nimankii aabihii ingiriiska wuxuu ka soo jeedaa xarakadii almahdi oo la dagaalamay ingiriiska ka xoreeyay kadib 1918 xasan turaabi oo kaashanay cumar xasan albashiir ayaa qabsaday 30 sano ayuu haystay kadib 2019 koonfurta iyo qoyga way kala go'een 2019 xukuumad isku dhisan baa la sameeyay oo madaniye ka kooban 2019 cabdi fataax alburhaan ayaa inqilaabay iyo maxamed xamdaan doglo oo ninka quwaadda dacma sare ama RSF ta haysta marka waxaad halkaa arkaysaa in xukuumadan inqilaabaadku ay ku badnaayeen khilaafka u dhaxeeya cabdi fataax alburhaan iyo ninka kale xamiiti la yiraahdo waxa weeye markii ay meeshii qabteen waxa weeye waxa jira quwaadda dacma sare xataa waxay ka bilaabatay markii 20 sano ay istileen koonfurta ayaa haddana daafoor waxa kaga furmay dagaalo saa daraaddeed ninkan wuxuu ninkii hogaaminayay 2003 uu cumar albashiir u doortay oo wax badan ka soo qabtay 2013-kiiba ayaa magaca janjawiij baa loodhan jiray ayaa laga bedelay magacan oo loo bixiyey quwaadda dacma sare amba RSF kadib waxay noqdeen xukuumad waxay ciidan xoog badan oo ka mid ah maxay hayday hoos imaada madaxweynaha ama qaybta CID-da hoos imaada oo nufuud badan ku leh daafoor amba koonfurta galbeedka dalka oo xataa maamula macdanta iyo daafoor waxay ku badan tahay saa daraaddeed awood badan bay samaystay kadib markay labadooda qabsadeen wuxuu ku yidhi ciidanka kusoo dar ciidanka qaranka oo maleeshiyaad bay marka hore kusoo bilaabeen saa daraaddeed halkii baa la isku khilaafay anna kusoo dari maayo iyo waan kusoo daraya dabeetana waxay noqotay inay labadii quwadood iyagoo xerooyin ku jira inay iska hor yimaadaan oo xukunkii la isku qabsado oo mid kale laba kii kale ka shaqeeyo waxaa jira dad badan oo ku doodaya in xaaladda suudaan ay uga sii darayaan doodoodaasi waxaa ka mid ah gacmashay ay ku jiraan bal aragtida arrintaasi sida kula muuqata wallaahi xagga gacmashisheeya waynu odhan karnaa waynu odhan karnaa way ku jirtaa waayo waxa ku loolamaya dalka sidaad ogtahay china ayaa usoo saaray batroolka maraykan way sii danaayeen saa daraaddeed maraykan wuxuu doonayaa inuu meeshii maamulo RSF-ka qolada la yidhaahay ninka xamiiti maamulana waxa la leeyahay dowladaha shisheeye oo masar iyo imaaraad ku mid yihiin ayaa aada moodaa inay dacmiga siinayaan markaynu eegno waddanka suudaan afgembigu ma wax ku cusubba mise intii xornimada ka hor 1916 oo waddankaas uu xornimada qaatay way dhici jireen wixii ka dambeeyey 1916 way dhacayeen oo kii ugu horreeyey waa 1918 buu dhacay oo cabuud nin loo ibraahim cabuud baa qabsaday marka inqilaabaadku wax ku cusub maaha marka waa intii xornimada ka dambeysay waa intii xornimada ka dambeysay qaatay si fiican ugu dambeyntii saliibaan dalka suudaan maxaa laga filan karaa si maxaad is leedahay xal waa loogu heli karayaa inqilaabyadani iyo dhibaatooyinkani soo noqnoqonaya ee waqtigani taagan haddadan dalka suudaan horta hadduu sidaa ilaahay ka rajaynayna waxaan rajaynaynaa in waa dal islaama in ilaahay amniga usoo caqliga usoo celiyo caqligu shaqeeyo ayuu rajaynaa waayo waxaan ognahay dalal badan oo baaba'ay baa jira oo suuriya liibiya yeman marka waxa weeye waxaan xasuustaa waxay odhan jireen yacni sawmala yacni misaal bay ahayd soomaalidu say u baaba'day oo la odhan jiray yacni
تصالح لو سوق هذا تري مركب حوية ذلك السودة حتى أنا أغلب الشقين أنا وضد متعلمين قنط الشقينين واحد الرجيني يعني أفرق يبغو قيب سمو أرتوا ذلك وجوين ذلك اللي بعده بس التحدي ويا أفريقيا أنتوا كلاجئين إن حاجة بدك حاجة وحوية مساحة سد رادة طافر أو كليو أنا غير فرنسيس كلاك مركب واحد ده سيدان كسي سعته أفر إنه كلا قيب سما يا الرجيني أفر إنه كلا جود السودان وقويه كليه كونفروا كقاضي أفر واحد كليين كونفورت قلبت كسودان أو طافرة وحنا ككوبان تهاي شمال غرب شمال وقوي يقلبات كطافور إن دولة جونية النقطه سيدو كله وقوي جنو جنوكو أو دولة مجاله يكوجو عن سواح كمدة خرطوم أو عاصمة دي مروي شندي عطبرة الله لي حدود دب مصر حلك كلا لي هاي يدون إني دولة جونية النقطه أو أفر دولة بيوكل قايد سيدو كله إن الدولة أفراد هاي دعوة أو بريا سودان وحوي ومجاله يكوجو عن سواح كمدة كسلة بورت سودان قطارف حدود لإريتريا إيتوبيا هي بطعس أو قبائل وحكونا الهند الدول ليرة سيدو كلا إن هو قادو كونفورت السودان أو واحد ترى قبائل هلك حكونا ولا أو أفريكانا ومر كروا إن كونفورت لقى عن شعلة لكن أنا يصير تجلين أو وحوي وحكم إذا قبل هذا بلو نايل كا كردوفان تا قيبت هذا كونفورت يقيبت هذا قوي أي يجون ترى مر كا إن مالها قيبها أو كلوك عن هي لا هي لا تجيني هدي أنا هج أنا هشيني مركا وحن كسر ورورين لحنا إن أي ميس كود هذا الله فريستان أو مصالح سميان أو إما كحب توجين بس عطيني أنت وده فريستان أنا دل كود بربرين أيان نروح حلك وركا أو أي محي هذا عقله الشقيه أو إسكو يماتان أو لقى وده هذا سيدا لوس سمين كري لها دل وحوية حكومة مدنية وصفة ونحن محاية هذه مد انقلابا بكو سميسان بعسكرية ايا وناسن طوضيال انتا سنو وحن كسوكو ان برنامج كحكسي دي وضع لوقت وطان تلفيشن كسي بي كالكن نوحا مرتيو قوها سليبان عبد ياسين ومركاسكو مقع دير سليبان سوداني وحن نكوري سن ان حالات دلك السودان وكم اذا دادك هالكاسي وحكسو برطي سلبونك هجمة هذا علنا عليه وقالوا ذا نبي التلفزيون كسي بيبا وقت غالي جدا صورته. أدب ما تنسى أدب ما تنسى. يا خلاص أدب. واو أسبوع كيسو في عيسى حلو. ما تكيش سما. ما شاء الله. سامح ما عزكش بصل. ما عكش بتحيل مفرم. طبعاً $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه $10 بات كش بنكرتها لبات $10 بات كش بنكرتها.